sida muuqanaysa tan iyo markii lagu doortay iyo xilligaagii ololaha iyo haddeerba taageero xoog leh baad ku dhex leedahay shacabka soomaaliyeed wala uu jiro mucaarad haddana marka loo barbardhigo muxaafidka dowladda taageersan ee shacabka ahi aad buu badan yahay maxaad ku kasbatay baad isleedahay shacabka intaas leeg ee ku taageersan shacabka soomaaliyeed waa dad runtii wanaagsan xaqiiq waayo meel kasta ay joogaan waxa dagaalsan iyaga ma aha waxa dhib ku haystana waa iyaga shacabka soomaaliyeed haddii ay arkaan qof iyaga danahooda ka shaqeynaya aniga keligay maaha qof walbo ay arkaan danahooda ka shaqeynayo khasab way raaci marka annagu waaba sheegnay waxaan ihi dowladdan dadka iskaleh dowladdan dadka iskaleh marka inay haystaan oo xafitaan oo ay la shaqeeyaan yaa waxaan ku gaari karnaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar marka aniga ma aha waa shacabka shacabkaa dad wanaagsan ah marna waa la khaldaa oo dee madaxdu waa khaldaa marna waxaa la rabaa in wax wanaagsan lagu hago marka insha allah anaga waxaan isku dayaynaa aan ka shaqeynaynaa aan ku dadaalaynaa inaan ku hagno wax wanaagsan annagoo ka cibro qaadanayna khibradihiina soo maray muddadii burburka iyo intii dowladdu ay jirtay oo laakiin dowlad liidata ay ahayd oon awood lahayn annagoo ka faa'iidaysanayna marxaladaasna soo maray annagoo ka faa'iidaysanayna iyo duruufahaasna soo maray inaan dadka ku hogaamino ama aan u iftiimino wax wanaagsan haddii loo timaamo dadka soomaaliyeed wax wanaagsan iyagaa kaaga hormaraya waa dad madax furan waa dad maxaan ku irahdaa aada u caqli badan oo firfircoon marka haddii la tuso wax wanaagsan iyagaa boqol jibaar kaaga hormaraya haddii waxunay arkaana iyagaa kaaga hormaraya marka insha allah waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu nagu aadiyo wax wanaagsan iyaguna ay nagu raacaan nagu taageeraan inaan ka shaqeynayno horumarkooda iyo mustaqbalkooda.